salaama saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan halkani waa janalka dabagalka wararka oo 23 bisha 6 sanadka 2021 qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo war culus ka soo saartay xarun ay Soomaaliya ka samaysanayso oo laga diri doono dayax gacmeedka midowga musharaxiinta oo kala furfurtay iyo olole cusub oo ka bilowday Muqdisho ra'iisul wasaare Roble oo Muqdisho isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ujeedka shirka Sabtida Muqdisho ka furmaya waxa ku saabsan warkeena ay ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaya iyo dawladda oo ku hanjabtay in gabi ahaanba Shabeellaha Dhexe ay ka saarayso shabaab lix wareegto oo saxiixay madaxweyne Farmaajo oo sharci darro laga dhigay Soomaaliya oo kaalinta koowaad ka gashay wadamada ugu halista badan oo ay caruurtu ku noolaadaan 185 milyan oo dollarka Mareykanka oo la siinayo Soomaaliya oo la ansixiyay iyo shacabka oo heli doona inta badan lacagtaasi ayaa Abiy Ahmed oo war cusub ka soo saaray ciidamada ka socda Suudaan iyo Eritrea oo jooga gudaha Itoobiya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay barteena Facebook soo follow garay si lamada sidaasi muuqaalka like saar YouTube-ka sidoo kale subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay waad ku mahadsan tahay daawashada warkan haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan dowladda Turkiga ayaa wada hadal kula jirta saddex dal iyadoo raadinaysa in laga caawiyo qorshe ay Soomaaliya uga dhisayso xarun laga diro dayax gacmeedka sida uu sheegay madaxa hay'adda Seder Hussein Yildirim oo ah madaxa hay'adda hawada sare u qaabilsan Turkiga ayaa hadalkan u sheegay wakaalada wararka Ruushka ee Sputnik isagoo ku sugan magaalada St Petersburg oo 14 ilaa 18 Juun lagu qabtay shirka caalamiga ee sahminta hawada sare inkasta uusan sheegin saddexda dal ay Turkiga la hadlayso haddana hadaladiisa waxaa laga fahmay in Ruushka ay ka mid tahay wadamadaasi waxaan Ruushka kala shaqeyn karnaa dhinacyo badan mid ka mid ah waa xarun laga diro dayax gacmeedka waxaan kala xaajoonnay suurtagalnimada in Ruushka ay gacan ka geystaan dhismaha xaruntan khibrad weyn ay u leeyihiin dhinacan ay yiri Yildirim bishii Febraayo waxaa lagu waramay in Ankara ay ka fakarayso in Soomaaliya ay ka dhisto saldhig laga diro dayax gacmeedyada oo ku kacaya 1 bilyan oo dollarka Mareykanka taasoo qayb ka barnaamijka sahminta hawada sare madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay qorsheynayaan in dayaxa sare ay tagto 2023 markaas oo ku beegan 100 sano guuridii ka soo wareegtay aas-aaska jamhuuriyadda Turkiga dowladda Turkiga ayaa dhistay hay'ad qaabilsan hawada sare bishii December 2020 waxay ku dhawaaqday inay horumarisay gantaal hawada sare loo diri doono kaas oo ay samaysay shirkad qandaraaslaha oo lagu magacaabo Roketsan ay sidoo kale qorsheynaysaa inay cirbixiyeenno u dirto saldhigga hawada sare ayna dirto satellite u gaar ah si uu aasaasto nidaamka meeleynta caalamiga ah ama la yiraahdo GPS oo laga soo gaabiyay Global Positioning System dhanka kalena midowga musharaxiinta ayaa kala furfurtay iyadoo olole cusub uu ka bilowday Muqdisho golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ku mideysnaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda bilaabay inay kala furfurtaan musharaxiintan oo ah mucaarad ka soo horjeeda in mar kale talada dalka loo doorto madaxweynaha madaxweyneedkiisa u dhamaaday in Farmaajo ayaa hadda bilaabay inay si hoose u kala furfurtaan mid walbana olole gooni ah oo bilaabay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa wixii ka dambeeyay markii laga heshiiyay doorashada waxaa yaraaday kulamadii ay yeelan jireen iyo sidoo kale qoraaladii joogtada ah ay soo saari jireen sida xogtan ku helnay musharaxiin ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ayaa si hoose uga furtay musharaxiinta kale waxaana saddexdan musharax mid kasta uu bilaabay olole hoose oo ugu diyaar garoobayaan doorashada waxaa sidoo kale jira musharaxiinta qaar in si hoose xiriir ay u yeesheen kana wada shaqeeyeen sidii xildhibaan iyaga taabacsan ay u soo saari lahaayeen si ay u sameystaan isbahaysi codkoodana ay u siiyaan musharaxiintan qaarkood ayaa haddaba ku guuleystay in xubno muhiim ah ay ku darsadaan gudiyada doorashada
waxay sidoo kale musharaxiintan qaarkood bilaabeen inay sii diyaariyaan xubno ay ka doonayaan inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub. dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in musharaxiintan ku midaysan in meesha laga saaro farmaajo ay kala tegayaan ugu dambeynna ay isku soo laaban doonaan inta ugu muhiimsan marka doorashada la gaaro si ay mar kale ugu midoobaan in farmaajo uusan mar kale ku guuleysan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. docda kalena ra'iisul wasaare Roble ayaa casuumad rasmi u diray madaxda maamul goboleedyada. ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa casuumad rasmi u diray madaxda golaha wadatashiga qaranka si maalinta Sabtida ay isugu yimaadaan shirka dhacaya Muqdisho. qoraal kooban oo soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka Sabtida la isaga wareysan doono howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27 bishii May iyo dardargelinta shaqooyinka harsan. shirka Sabtida ayaa imaanaya kadib markii ra'iisul wasaare Roble uu kulan dhanka qadka Zoom-ka kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho kuwaas oo aan kulmin wixii ka dambeeyay markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho. shirka lagu wado in maalinta Sabtida uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa qorshaha waxa uu yahay inay hortagi doonaan guddiga farsamada ee uu magacaabay Roble kuwaas oo warbixin siin doona madaxda golaha wadatashiga qaranka. sidoo kale xog gaar ah oo helna waxay sheegaysaa in Roble uu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin ah kaasoo heer wasiir ah waxaana xubnaha guddigaasi laga soo xuli doonaa xukuumadaha dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland. guddiga wasiirada ayaa sida qorshaha uu yahay waxaa loo diri doonaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo aanay ka soo tala bixin doonaan qaabka loo xallin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolka Gedo kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. geesta kalena wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaashaanle sare Cali Xaashi Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha shabaab kaasoo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. ciidanka xoogga dalka ayaa haatan guluf dagaal oo xoog leh waxay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana ciidanka horkacaya taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Odawa Yuusuf Raage. afayeenka ayaa sheegay in saacadihii u dambeeyay ay kooxda shabaab ka dileen ku dhawaad 20 dagaalyahan isla markaana ay kala wareegeen deegaano dhowr ah. sidoo kalena waxa uu sheegay in dad shacab ah ay dhibaateeyeen shabaab ay gargaar u fidiyeen. sidoo kale afayeenku waxa uu sheegay in hadafkoodu uu yahay in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe laga ciribtiro kooxda shabaab waxaana uu xusay in ciidan boolis ah oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle ay qayb ka yihiin howlgalka. deegaano badan oo muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa toddobaadkii u dambeeyay ka baxay gacanta shabaab waxaana guud ahaan gobolkaasi ka bilowday duulaan ka dhana shabaab iyadoo furimaha hore ee dagaalka lagu arkayay Odawa Yuusuf Raage oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka. docda kalena 6 wareegto oo soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa sharci darro laga dhigay. gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga digay sharci darrana uga dhigay 6 wareegto oo saxiixay madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaas oo qaarkood wax ka bedel uu ku sameeyay. warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha oo si gaar ah ugu socotay ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada beesha caalamka mucaaradka iyo bulshada rayidka ayaa waxaa looga hor yimid shuruucdaasi oo aan la horgeyn aqalka sare isla markaana uu saxiixay Farmaajo. goluhu waxa uu si dhow ula socdaa isla markaana diiwaan geliyay dhammaan isku dayo wareegtooyin oo lagu dhaqan gelinayo shuruuc lagu sameeynayo hay'ado khilaafsan dastuurka ku meelgaarka kuwaas oo aan soo marin aqalka sare ayaa lagu yiri qoraalka. sidoo kale waxa uu madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhamaado ku eedeeyay guddoonku ku tumasho sharci iyo jabinta hanaanka dastuuriga ah ee xeer dejinta dalka. 6 sharci ee uu saxiixay Farmaajo isla markaana uu ka soo horjeedo gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa kamid ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ansixinta wax ka bedelida qodob kamid ah sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. golaha aqalka sare ayaa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo beesha caalamka waxa uu ku wargeliyay in ay sharci darro tahay la macaamilka hay'adahaasi kuwaasi oo lagu dhisay hanaan baalmarsan dastuurka ku meelgaarka sida uu sheegay. dhanka kalena qaramada midoobay ayaa soo saartay warbixin ay ku soo bandhigtay wadamada ugu halista badan oo ay caruurtu ku noolaadaan waxaana liiskaasi kalinta koowaad ka galay Soomaaliya iyadoo ay ku soo xigaan Congo, Afghanistan iyo Suuriya. warbixinta qaramada midoobay ayaa lagu sheegay colaadaha ugu halista badan ay wajahaan caruurta 60% inay ka dhaceen wadamada Soomaaliya, Congo, Afghanistan iyo Suuriya waxaana wadamadan lagu sheegay inay ku jiraan liiska madow waxaana jira wadamo kale oo ay ka dhaceen dhibaateynta caruurta 40% sida lagu cadeeyay diiwaan gelinta la soo aruuriyay.
sida ku xusan warbixinta in ka badan 3200 oo caruur ah ayaa la xaqiijiyay in lagu afduubtay xaaladaha dagaalada sanadkii 2020 ugu yaraan 1268 waxay ahaayeen dhibanayaal tacadiyada galmad ah. dambiyadii ugu xumaa ayaa sida ku cad warbixinta waxay ka dhaceen Soomaaliya oo ay ka jiraan xadgudubyadii ugu badnaa ilaa hadda iyadoo shabaab ay tahay cidda ugu badan ay geysatay dhibaatadaasi. Soomaaliya oo ka soo kabanaysa colaadda ay warbixintu si cad u sheegtay in horumar kooban laga sameeyay gabaadsiinta dhalinyarada balse aysan muuqan dadaallo abaabulan. Myanmar ayaa sidoo kale kaalinta koowaad kaga jirta liiska xadgudubyada waaweyn oo ku jiraan tirada ugu badan ee caruurta la askareeyay lana isticmaalay, halka Yemen ay ka mid tahay tirada ugu badan ee caruurta la dilo ama la naafeeyo. Afghanistan waxay sheegtay warbixintu in Taliban ay mas'uul ka tahay 3 meelood 2 meel xadgudubyada dawladda iyo maleeshiyooyinka dawladda taageerana ay inta kale leeyihiin. waxaa lagu sheegay warbixinta in xadgudubyada ugu ballaaran ee dhacay sanadkii 2020 ay ahaayeen qorista iyo adeegsiga caruurta ee ka dhanka ciidamada dilalka rabshadaha ay sameeyeen kooxaha hubeysan, taasoo warbixinta ay ku sheegtay mid cuuriyaaminaysa caruurta. dhanka kalena bangiga adduunka ayaa ansixiyay 185 milyan oo dollarka Mareykanka oo la siinayo Soomaaliya iyadoo loo marinayo dawladda federaalka lacagtaas oo badankeed ay heli doonaan dadka tabaalaysan ee dalka ku sugan. mashruuca baxnaano ay horay u ansixiyay bangiga adduunka ee lagu taageero dadka saboolka ah ee Soomaaliya ayaa waxa lagu kordhin doonaa taageero 110 milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo dheeri ku noqon doonta 65 milyan oo la ansixiyay bishii Agoosto ee 2019. sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bangiga adduunka, ujeedka ayaa ah in la sii wado dadaalada ay Soomaaliya ku maalgelinayso horumarinta raasumaalka aadanaha ee dadkeedu ay u baahan yihiin. mashruuca baxnaano ayaa waxa ka faa'iideysta 200,000 oo ah qoysas sabool ah ay u joogaan caruur da'doodu ay ka yar tahay 5 jir, kuwaasoo bil walba hela $20 qoyskiiba si gacan looga siiyo inay helaan cunno, daryeel caafimaad iyo waxbarasho. kasoo 185 milyan ee loogu talagalay barnaamijka baxnaano, bangiga adduunka ayaa ansixiyay 75 milyan oo dollarka Mareykanka oo dheeraad ah oo lagu kordhiyay 40 milyan oo la meelmariyay bishii June 2020 oo lagu taageeray Soomaaliya si sare ay ugu qaado jawaabaha ay ka bixinayso dhibaatada ka dhalatay ayaxa ku habsaday Soomaaliya. sida lagu sheegay bayaanka bangiga adduunka, ujeedada guud ee mashruucan ayaa ah in la ilaaliyo amniga cunnada iyo nolosha dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay ayaxa. lacagta loogu talagalay jawaabaha laga bixinayo dhibaatada ayaxa ayaa waxaa la siin doonaa 150,000 oo qoys, kuwaasoo bil walba heli doona $60 qoyskiiba. ugu dambeynna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa qiray ciidamo ka socda dalalka Suudaan iyo Eritrea inay joogaan gudaha dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in ciidankaasi laga shaqeynayo sidii dalka looga saari lahaa. hore loo shaaciyay in gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ay joogaan kana dagaalameen ciidamo ka socda dalka Eritrea, waxaana hadda soo baxaya in gudaha Itoobiya ay joogaan ciidamo ka socda dalka Suudaan oo xiisad ay kala dhaxayso dawladda Itoobiya. Abiy Ahmed ayaa sheegay in ciidamada dalalka Suudaan iyo Eritrea ay ka shaqeynayaan sidii dalka looga saari lahaa, mana shaacin in ciidamada Suudaan ay ka dagaalameen gobolka colaadda ay ka alowsan tahay ee Tigray. dawladaha Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxa xilligan ka dhaxaloolsan khilaaf xooggan oo dhanka suhudinta ee biyo-mareenka dawladda Itoobiya ay dhisayso, waxaana dawladda Suudaan ay dalbatay in ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ee jooga gudaha Suudaan dalkeeda laga saaro. guud ahaan saaxiibayaal warniginta warka janalka dabagalka wararka ood ku maasan tahay daawashada muuqaalkan. haddii aad nagu cusub tahay fadlan soo raaco subscribe saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana like saar, aad bay muhiim inoogu tahay. warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabaadina noola kulante iyo amaan Allah.